madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa soo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka jubbaland safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ay qeyb ka yihiin xubno katirsan labada gole ee dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee sayid maxamed cabdule xasan ee magaalada kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland labada gole ee jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada kismaayo safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay inuu daaran yahay laba ujeedo kuwaas oo kale ah khilaafka xilligan ka taagan gobolka gedo oo udhexeeya siyaasiyiin gobolkaasi kasoo jeeda iyo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne axmed madoobe sidoo kale safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sidoo kale daaran yahay dardargelinta howlgalada ka dhanahi dagaalamayaasha al-shabaab oo xilligan deegaanada ugu badan ay kaga sugan yihiin dhinaca jubbaland waxaase madaxweyne xasan sheekh maxamuud muddada uu kismaayo kusugan yahay maamulka jubbaland uu kala hadli doonaa adkaynta iyo sidoo kale howlgallada ka dhankaahi dagaalamayaasha al-shabaab iyo in dowladda dhexe ee soomaaliya ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dagaalka dalka looga saarayo shabaabka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale muddada uu kismaayo kusugan yahay waxa uu furi doonaa shir guud oo looga hadlayo xaalada gobolka gedo kaa oo ay ka qaybgali doonaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay yeelan doonaan kulamo gooni-gooni ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka jubbaland axmed maxamed islam axmed madoobe kuwaas oo isla falanqayn doona sida ugu habboon ee ajendayaasha ee xilligan kulamada madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu la qaadan doono siyaasiyiinta gobolka gedo kasoo jeeda xaalada gobolka gedo oo in muddo ah khilaaf uu ka taagan yahay ayaanan weli xal laga gaarin waxaana sidoo kale horey arrinkan